الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وحدحذك جشرنا مالمه بركة السناء فضلك بنا النبي كوشا صلوات ربي وسلامه عليه سنتك مالمه سا إنه مالمها وقف ذي بدن عملك الله سمينا وأشر بدنية ألا نأوج عليه تبارك وتعالى نبي كنا صلوات ربي وسلامه عليه وحوي لعمل صالح الله سمينا بشرط أن يكون صالحا عمل ونحسن الله سمينا وألا كج عليه متشره عمل كل السمية طبعاً كان بري وبشا مركي دالتو بالله كذا إلى طبعاً كأوري عمل كصالح الله السمية عمل كفي عنه إلهي كتش عليه مجر وعيدا صحابة رضوان الله عليهم أكتوض وحا مقرر كأها إنو جهاد كيهي أعماش إلهي اللو قد هذا كوة وقفض لبضن وقيمة بضن مركز أوحي لرسولك إلى محتها جهادك نبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى جهادكم أجارك إلا نبحي وحوله سي النفتي سيلتك قابت الدجالك وأن وحب الله صون قنن نفنا الله صون قنن حولنا الله صون قنن مويه كان مويه أنت كلا نعية جهادك وحكفض بضم النبي صلى الله عليه وسلم عمل صالح وما المهن الله السميع مركوا إن لو وفى إذا استوى عماش خير كقيبه إذا كلا جدسا day sadaqadii tahay day soonkii tahay salaad oo labad sadahay tahay dikriga ilaahi tabaaraka wa taala takbiirta iyo tahliisha iyo hamdiga iyo tasbiixda adkaarta farah badan inagu amray sallallahu alayhi wasallam in labad sado maalmahan in aan ku dhex jirno sidoo kale waxa mudnaan leh oo si gooni ah mudan in aan u tilmaano ayadoo maalmahan oo in soonku uu mashruuc yahay ba haddana wuxuu si mudan tahay in la soomo maalinka sagaalad ee bisha wa maalinta ay xujeed xarafa taagan yihiin dadka aan xajka aadin waxa sunna ah maalinka inay soomaan nabigeenuna salawaatu rabbi wa salaamu alayhi fadli siyaada abu ku sheego wuxuu yiri maalinka soonkeeda waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkii tagay dambigiisa iyo sanadka soo socda dambigiisa laba sano dambigood ayaa ilaahay ku saamaxaya sanad tagay iyo sanad iyada ka dambeeyo dib ka soo socda sidaas daraadeed waa fadhiilo weyn hal maalin soonkeedo ajir inta la lagu helayay wax sahlan ma marka waa fursad iyo ganiimo loo baahan inaan ka faa'iideysano inaanu dhaafin insha Allah ta'ala maalinta ahad ay ku beegan tahay walla soomi karaya maalmaha dhana waa la wada soomi karaya biidin Ilaahay tabaarak wa ta'aala waxa kale cibaadada kale muhiimka ay tahay maalmahan in ugu soo aadan wax weeyaan waa salaad ciida nabigeenu salaatu rabbi wa salaamu alayhi muslim mudnan khaasusi wana shaciira iyo calaamo weyn oo kamida calaamadka diinteena kamid labada ciidooda laynoo jideeyay weynayntooda cibaadadka ku dhex jira salaadu ugu horeeyso nabigu sallallahu alayhi wa sallam alayhi noloshiisa kama tagin bal wuxuu amray in ummada dhan u soo baxdo oo xataa dad aan salaadaha kalaba aan tukanaynin inay soo baxaan oo ka soo qayb galaan wuxuu amray nabigu sallallahu alayhi wa sallam in la soo saaro gabdhaha yar yarkay qaan gaaray oo aan guriyaha ka bixi jirin oo meesha lagu ilaalin jiray alla soo saaro rasuulku sallallahu alayhi wa sallam gabdhaha qaan gaaray oo wali la guursanin oo iyagana la asturi jiray guriyaha ku asturnaan jiray wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam salaadaha loo soo saaro dumarka xataa caadada qaba nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ha soo baxaan oo hal soo saaro hayimaadeen salaad ciidaha ka soo qayb galee xataa rasuulku wuxuu sallallahu rabbi wasallam alayhi oo u tilmaamay midii aan xijaab ay ku baxda lahayn walaashad gabadh kale walaashad oo muslimad ah xijaabkeeda ha waydiisato tan ha siiso rasuulku sallallahu alayhi wa sallam say u soo xib u soo tukato sidaas daraadeed waa cibaado weyn oo mudnaanteeda leh
nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummadda amray, ficil ahaanna uusan weligii ka tegin nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmaduna ma waajiba mise waa sunno? Khilaaf ka dhex taagaya. Almuhim waxaa ina quseeya inaynaan shaciiradaasi fududaysanin oon ka qayb galno oo inaynu salaada la nimaadno. Cibaadada kale muhimka waxay tahay mudan maalmahan inaynu baraarujino iyadii axkaamteeda. Salaada ciidda inta badan waa la yaqaanaa, muddada dheer ee dadku tukanayeenna axkaamteeda inta badan waynu garanaynaa. Laakiin cibaadada kale muhimka waxay tahay udxiyada, inaad wax qashood, xoolo qashood gowracdo maalmahan wixii ka bilowda maalinka ciidda. Allah tabaaraka wa tacaala waa cibaado uu jecel yahay. Maalmahan cibaadaadka qaaliga ee fadliga badan ee ajirka badan bay ku jirtaa. Qur-aanka kariimka rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey salaada iyo neefka la gowracayo, isku lamaaniyey salaada oon garanayno meeshay diinta kaga jirto iyo neefka la qalayo ayuu rabbi tabaaraka wa tacaala isdaba dhigay. Nabigeennana waxaa la amray tuko, xoolahana qal oo gowraca. Meesha dadka xajka jiraayi ay hadiyadii iyo xoolihii ay halkaa ku qalayaan ayaa loogu talagalay dadka aan xajka tegina ayaguna inay meeshooda ku qalaano udxiyada ay gowracaan, oo khayrkaas iyo wanaaggaasi lagala qayb galo, qaybtaada aad qaadato. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, ciddii awoodi karto karaan leh oo aan wax qalin oo aan udxiyo samaynin, salaada meeshaan ku tukanayna ayuusan u soo dhowaanin. Qoyska kari kara waxaa la doonayaa in ay isku dayaan inay wax gowracaan. Ciddii aan kari karinina awooddeeda lahayn, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wusacaha, kallifaad ma jirta, laakiin ciddii kari karta waa inay la timaado. Waa xusid mudan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu baraarujiyey bishu markay dhalato oo tobanka Dhilxija ay dhashaan, bisha Dhilxija baan u jeedaa bilowgeeda markay bishu dhalato, ciddii ku tala gashan inay wax gowracdo oy udxiyo samayso ilaa uu neefka ka gowraco tobankaa beri, timihiisana ma xiiri karo, jirkiisana waxba kama goyn karo. Idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamassa min bashari min shacarihi wa basharihi shay-an, buu nabi sallallahu alayhi wasallam. Hadday tobanku soo galaan oo bishu dhalato, midkiinna uu ku tala gashan yahay inuu wax gowraco, xoolo qalo, ilaa uu neefka ka qalayo yuusan timihiisa wax ka taabanin, jirkiisana wax ka taabanin. Marka waxaa la doonayaa haddaad ku tala gashan tahay intaad neefka ka qalayso inaadan jirkaaga waxba ka goyn. Cibaadadaasi waa cibaado weyn oo iyadana la doonayo in laga faa'iidaysto insha allahu tacaala. Waxay leedahay marka shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah axkaamta la doonayo in la ilaaliyo. Neefka waxa la gowracayay waa inuu yahay xoolaha la dhaqdo, waa inuu ama geel yahay ama lo' yahay ama adh yahay, adhigaasi ama idaha noqdo ama riyaacad ha noqdo. Xoolaha la dhaqdo waxaan ahayn udxiyo ma galo. Qur-aanku macnahaasuu tilmaamaya. Shardiga labaadi wax weeyaan, neefka aad ku udxiyaysanayso waa inuu gaadhay da'dii uu ku geli lahaa udxiyada. Da' baa jirta khaasa oo nabigeennu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam, neef aan da'daa gaadhin ha gowricina. Allahuma inuu idinku adkaado da'diiba weydaan mooyaane, oo markaasi beddelkeeda waxaad gowrici kartaan jadaca oo ida ah. Da'da laga hadlayay wax weeyaan nabigu tilmaamay sallallahu alayhi wasallam, geela marka la yidhaahdo neefku waa inuu shan jir iyo wixii ka badan yahay, lo'dana waa inuu laba jir iyo wixii ka badan yahay, riyaacadkana waa inuu sanad jir iyo ka badan yahay. Idaha buu nabigu si gooni u tilmaamay sallallahu alayhi wasallam. Hadduu ida yahay, jadaca waa lix bilood iyo wixii ka weyn. Hadduu ida yahay, lix bilood waa inuu gaadho iyo wixii ka weyn baad gowrici kartaa. Neefku marka waa inuu da'dii gaadho. Shardiga saddexaadi waxa weeyaan, neefku waa inuu ka fayow yahay ceebaha neefka qiimihiisa hoos u rida. Neefku waa inuu yahay neef dhammaystiran oon ceeb lahayn. Saas daraaddeed baa nabigeennu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, afar udxiyada ma galaan, mana gudaan.
afartaasi nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, neef ila isha cawaran, inuu il cawaran yahayna iska cadahay, il buu la'yahay, waxba kama arkayo, ma gala udxiyada. Neef jiran jiradiisuna cadahay, asagana udxiyada ma galo. Neef naafa ah oo dhutinaya, oo dhutintiisu ay cadahay, asagana udxiyada ma galo. Neef caata ah oo weyd ah, oo aan lahayn dhuux lahayn, asagana ma galo. Neefku waa inuu neef yahay maraq leh oo waxoogaa hilib leh, laakiin neef caato oo naf ah, asaguna udxiyada geli maayo. Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala isaguna wuxuu leeyahay, nebigu wuxuuna amray xoolaha aad ku udxiyaynaysaan waxaad ka fiirisaan indhaha iyo dhagaha ka fiiri, waa inay dhagaha wax ka maqnayn. Shuruudaha waa inuu neefku buuxiyo. Shartiga xigaayo wuxuu yahay, waqtiga aad gowracaysay waa inuu noqdo salaada ciidda wixii ka dambeeya. Nin baa waqtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu waagu baryayba neefkiisii gowracay, asagoo isleeyaan lagaaga hormarin khayrkan oo hilibka ugu horreeya lagu waaberistee la cuno kaaga ha noqdo khayrdoon ah, ayuu neefkii gowracay. Nebigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markaasuu ku yidhi, shaatuka shaatu laxmin, neefkaad gowracatay waa uun hilib, walaysa min annusuki fii shay, cibaadadii la rabay waxba kama aha, waqtigiibaad ka hormarisay. Sidaas daraaddeed buu nebigu sallallahu alayhi wasallam soo celi buu neef kale booskiisa gowrac. Marka waa in aad salaada ciidda wixii ka dambeeya gowracdoodan ka hormarin, haddaad ka hormariso neefkaasi udxiyo ma aha. Waxaa intaa weheliya, xilliga jaaniska aan haysaneen gowrici karno waa maalinka ciidda ah, salaada marka la tukada laga bilaabo ilaa saddexda beriya ka dambaysa. Maalmahaas ayuu nebigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam, waa maalmo xoolaha la qasho, hilbaha la wadho, la cuno, ilaahay la xuso, la damaanshaado, waa maalmo ciidda wey. Maalmaha afarta ah, maalinka ciiddiiyo saddexda ka dambaysaba waad gowrici kartaa, maalinkaad gowracdaba waa sax. Sidaasaa xadiista nebigeenna ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cibaadada qiimaha badan marka iyadana waa inaan ka faa'iidaysano. Ninka iyo ehelkiisa, qoyskiisa hal neef oo adhiyaa ku filnaan kara, haddaad ka badisana khayr iyo baraka. Toddobada ruux waxay wadaagi karaan neef geel ah, neef lo'ana way wadaagi karaan toddoba ruux intay wax isku darsadaan, ayadana way sugantoo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa cadeey. Arrimahaasoo dhan waa axkaamta loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano marka aynu gudanayno udxiyada ama aynu neefku gowracayno. Waa cibaado qaali oo qiimo badan oo la doonayo in la nooleeyo. Meeshaada ku gowrac, meel kale u dir oo dad kale u geeyo, muxuu ahay meel masaakiin iyo dad kale joogan ama qaraaba joogto, intaba way kuu bannaantahay. Hilibkeeda markaad qasho, nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, haddaad rabto cun, kaydso, sadaqaysaba rasuulku sallallahu alayhi wasallam. Waxaa dhacday xilligii nebigeennu noolaa sallallahu alayhi wasallam, xilli waqti ka mid ah, maalin udxiye ah oo ciidani ay jirto, ayaa abaari dhacday. Qoysas reer baadiye abaa marka intay soo qaxeen oo soo guureen bay magaalada Madiina soo duldegeen. Duruuftuna way iska adagtay, waxba lama haynin. Xilliga xoolihii la qashay buu nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, saddex beri ka badan ma kaydsan kartaan. Saddex beri wixii ka dambeeya, wixii hilib ayuusan agtiinna oolin, bixiya calashaan in dadkan soo qaxay iyo masaakiintan in la caawiyo. Markii sanadkii ku xigay la gaadhay, yay saxaabadu weydiiyey, rasuul ilaahay ma sidii baan yeelaa mise waxbaa isbedelay? Nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, waxaan idinku diiday kaydsiga saddex beri ka badan waxay ahayd dhibaatadii taagnayd iyo dadkii soo qaxay bay ahayd. Laakiin hadda nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, cuna kaydsada sadaqaystaba rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waxna kaydso oo hilibkayda ka dhiga haddaad rabto, waxna sadaqayso masaakiinta iyo dariska waxay gaadhi karta gaadhsii, waxna maalinkaaba cunoo muxuu ahaayey barakayso
كل ذلك ويبنانت النبي جنة كسر أنت صلوات ربي وسلام عليه صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Allah'a emanet.